tan iyo markii ay la wareegtay maamulka xeradhiigta cusub shirkadda dayb waxayse soo taraysay cabashada ka soo yeedhaysay hilbilayaasha ariga ku qala sariibada burco waxaanay danyartani ay baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada burco ay ugu baaqeen inay wax ka qabato shirkadda dayb oo ku kordhisay cashuuraha lagu qolo neefafka xoolaha waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan xerada kirada lacag adag baana laga qaada neefkii ma qaadi karo sug neefkii andhi keliyaha annaga oo ninankii noo qashay lacagta siinin ogaysiis 20,000 ayaa nalaga qaadaa 2,000 baa ka dhiman qiyaama ma qaadi karaa waa lagu bireeyey lagu soo qaaday marka waanu ku baabaaynaayada wax noo qabatay dawladda waxaanu ka cabanaynaa shirkadda waxaanu ka baxnay xeradeeda markii hore xeranoo dulbanaanahayd waxaad aan inaga huureynin iminkana xero kululna la geeyey xeradaa kulul hadday kulayl soo galay aduun naga qurmayaan dadku nagu dhaareen macadkii shalayba maayarka iyagaanu la hadlaynaa awoodana lacagaanana wado haybana laga guraa neefka adiga waxna lagu qalaa 20,000 oo shilin waxaan weydiisanaynaa maayarka inuu xerada idin noo soo celiyo xeradan ma awoodi karayna 50,000 anagu iyo lacagtana naga qaadaya 20,000 kun shilin ma awoodi karna anagu nadaafadda meeshuna way uraysaa biyaha sidaa u yaacaya neefka intaan xadhiga ka goynin baa loodhanayaa naga jar waxaan weydiisanaynaa maayarka meel xorriyada ayaan weydiisanaynaa ayaanu annagu iska leenahay oo madax bannaan oo dawladdu leedahay aan lacagna naga gurin shirkadda dooni mayno xeradhiig tagadi baanu doonaynaa xeradeedu madax bannaanayn baanu doonaynaa shirkad ma rabno nadaafadda xerada iyo taxagga iyo taxaggama way nagu xun tahay ta xeradhiig iyo ta sariibada cidi kama shaqayso taana cidi kama ma doonayno xeradhiig aanu iskala madax bannaanay baanu doonaynaa shirkadda ha naga qabato ha naloo dadaalo ha naloo kaco annagu waxaanu ka hadlaynaanu ka cabanaynaa shirkadda halkaa nagu haysata meeshayadi waa nalaga raray cidlaa naloo raray dad baa nala dulgeeyey 50,000 oo shilin ma soo geli kartaa ma nala yidhi xerada ilaa 50,000 bixisaan afkaadhiga 20,000 oo shilin markii horena waxaa nalaga qaadan jiray 10,000 oo shilin xeradiina waa tiberi hore nalaga duwiyey nalaga riday waa nalaga iibsaday way naga cuneen shirkadday dacag bay naga qaadaa lacag bay naga qaadaa waxay naga qaadaa waxay 10 baanu doonaynaa 5 baa nalaga rido waxa nalaga qaadaa 5 baa nalaga calaaneed waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay laanta nafaqo ee hilibleha iyada oo nalaga dumiyey xerada xeradhiigteedii iyadoo niman shirkada oo gacan maxay tahay bacnustara gacanta naloo geynin iyadoo lacagaan aan qaadi karin nalaga qaado iyadoo neefkaadhi oo nagu qaaliya nalaga qaado shirkadii niman shicib wax naga qaadaan oo lacag naga qaadaan iyadoo aan wax laala waxay dawladdii hore iyo tii dambe nooga qabatay midnaanu jirin taa waanu ka cabanaynaa isku soo wada duuba waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey se soo taraysay cabashada ay ka muujinayaan dayarta hiblayaasha ahi shirkadda dayb oo ah shirkadda gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qolee magaalada burco cabdilaahi xudayfi ariel t v burco